بسم الله الرحمن الرحيم هبي ونعكسن دوينا حشمة دي قدرين تمدن لما أنتي بمركو غور سأنا إذن راهدو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن هذا الفربضان هل كان يكبه برنانا رمالينا يا دادك شرفت حشمة دي قدرين تمدن هرتي إذا كان مغدا يسوكو جراب لا يويلشا وحنو مدشن إمانتا سيقارة هاني دانو كو حسينا مكسو دوينينا مرشالية دا مغالة دا كولومبوس ديكن hablaha odayaasha dhaqanka dhalinyarada indhargaradka dhamaan ee qoyaanada bulshada wax garadkeeda ee community ga jaaliyada dhamaan oo dhan ee kala duwan dhamaantiin waxaan idin leeyahay horta marka hore assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tan xigta waxaanu xafladda ugu talagalnay dhalinyarada soo abaabushay mahadiya ka gaadhe iyadoo si gaar ah ku xushmeeyayno kuna xaq dhowrayno aanu si wanaagsan aanu ku taageerayno abdulcasiis xasan maxamed lafti green oo gurdu isu taagi doono oo maalmo kale in naga xigaan haddii abukaraal ka noqdo maamul goboleedka koonfur galbeed oo doorashada ay ka dhici doonto haddii waqtiga sidii loogu talagalay ay u dhacdo ama haddii dib u dhacday intaba oo doorashadii ayaana caawa si qurux badan taageero wax ku ool aanu ku gudbinaynaa annagoo ah jaaliyadda magaalada Columbus ee ku dhaqan magaalada tan Columbus Ohio iyadoo taariikhda maanta ay tahay bisha 11aad ee 10 sanadka 2018ka dhamaantiinba si xushmad iyo qadarinta mudan ay xafladaad ugu soo qayb gasheen aad baan idinkuuga amaanayaa dhamaan bulshada inteeda kale kulli hawada naga xiriirana aad baan ayagana u soo dhaweynayaa barnaamijka oo sida gaarka ah taageerada wax koolka aan ugu gudbinayno walaalkayaga sida gaarka ah doorashada isu taagay hadii aba karaal noqdo Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Green dhamaanteeda waxaanu leenahay taageero wax ku ool ah ayaanu u soo gudbinaynaa taayada markaan ka gudbo waxaan aad iyo aad u jeclahay jaaliyadda magaalada Columbus joogta hablaha iyo wiilasha dhalinyarada iyo dhammaan bandheer garatada dhamaanteenba anoo ku hadlay magaca jaaliyadda waxaan si qurux badan si sharaf leh u soo dhaweynaynaa doorashada walaalkeen isu taagayo koonfur galbeed sanada 2018ka iyo 2022ka haddii ay bakaraali noqdo waxba yaan hadalka idinku daalin mar haddaan ummad islaam ahnahay ana shahaadanayno wuxuu hadalka ku qurux badan yahay marka hore inaan hodda kaga qaado aayadaha quraanka aynu ku soo dhaweyno a'uudhu billaahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim qul a'uudhu bi rabbin naas ملك الناس إله الناس من شر الوسواس القناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم وحان شعلاينا كسود ويسيدي شرعي ويهاي حيرك ويهاي نغنك ويهاي jaliyad deedan ninka madaxa ugu sareeyay ee la jooga saaxiibkay xasan umar ayaa ku wiiraya si marka kaalinti kaga haboonayd kalmadu kaga haboonayd oo oran hadal saaxiib qurux badan ku soo dhawaada bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ilaahi baan u mahadnaqaynaa isukaaya keenay oo anaga caafimaad qabna nabad qabna waxaan filayaa sida uu noo sheegay Cabdinuur caawimaha awooda ugu horreysay oo la taageero qof Soomaaliya candidate ku ah intii badnayd oo xafladda loogu sameeyeyna waa la wada doortisaan rajaynayo waxaan marka rajaynayaa caaway Cabdixasiis Xasan Maxamed lafta garan inuu noqon doono madaxweynaha South Western Soomaaliya sandeyda soo socota oo bishu ay tahay 17-ka bisha sababta aan u taageerayna waxay tahay adduunku wuxuu leeyahay nidaam dadka Soomaalidana waxay leeyihiin dhaqan gooni ah waddankan Mareykanka aan joogno waxaa ku tartama xisbiya ku tartama xisbiyada ku tartamaana marka xisbiga Republicanka uu guuleysto waxaa la waa xisbiga kale ka horeeyay meesha joogay waa laga shaqadii waa laga wada saaraa waxaa qabsada xisbiga marka cusub ay yimaada ujeedada loo leeyahayna waxa weeyaan in dalku wada shaqeeyo oo dadku ay wada shaqeeyaan oo nidaam la helo si dadku horumar ay u gaaraan dadka bay dhaba degan waa dadka Soomaalida ugu fiican weeyaan bay dhabana waxaan ku xusuustaa aniga waxaan deganaa 1980 bay dhaba deganaa
سودان إسداد سنكور إيادة أبرواغا نبادة غلبتي ما يفول كالآدو غلب كدن بميشي لرب الآدو برد على الآدو دولك برواغي عانك بوحان بانشوغ وحان كلون تغي بايدابو 1993 غي بانشان وري تغي أنا والله سودا إيدما مريكنا إيدما مريكنا كمركي تغيين oo ay ka jirtay dhibaato aad u farabadan oo juuc ay ka jirtay waxayna raad ku reebtay qalbigayga bay raad ku reebtay dhibaatooyinka aan ku arkay meeshaas dadkan Soomaalida oo dhana dibkan waa wada gaare waxaan u baahanahay marka hoggaamiye dadka wax u qabta sideeba wax ugu qaban kara dadka Soomaaliyeed 27 sanoodood bay haysteen isku sibi u fakarayeen si xun bay u fakarayeen intaas dawladda timaadaba waa la diiday jid gooya loo sameysanay problemkaas wuxuu keenay in awood loo waayo in dalkii wax loo qabto in dadkii la horumariyo in jid loo dhiso in isbitaal loo dhiso in iskuul la dhiso sababtu waxa weeyaan qof raba wadamo shisheeya inuu ku tiirsanaado aan wadankiisa iyo dadkiisa kalsooni midna ku qabeynin waxba dadkaaga u qaban maayo waxaan aaminsanahay lafta gareen inuu yahay hoggaamiye aaminsan dadkiisa gobolka South Western oo ah gobolka ugu qanisan Soomaaliya laga soo bilaabo xudur ilaa afgooye oo ah meesha nolosha taalay oo bad leh oo beer leh oo xoolo leh oo dad ilbaxa xoogsata oo dadka Soomaali waxay ku nool yihiin oo dhan gobolkaas ka soo baxaan waxaan u baahanahay hoggaamiye qiimo leh oo dawladda ay wada shaqeeyaan oo barita laga dhaxlo nolol waxaan xusuustaa gobolka Baylaado waxaa jirtay project la dhigay by project dad badan baa xusuusan by project waxa aan jirtay dadka waraa loo qodi jiray beeraha miraha la siin jiray horumar baa ka jiray bay dhaba waxay ahayd meesha Soomaaliya ugu wanaagsanayd maantana waa dadka Soomaaliya ugu wanaagsan waa dadka reer bay dhaba aan I have to say South Western State oo dhan sida daraadeed waxay u baahan tahay hoggaamiye waxaan ku taageerayaa lafta gareen inuu noqon karo nin la shaqeyn kara dawladda nin adduunku aqbalaya hadii la doorto oo la garanaya nin aqoon leh nin wasiir soo ahaa nin la soo shaqeeyay dawladdii 12 sano tagtay soo shaqeynayay nin dadkiisu ku kalsoon yahay oo awood u leh inuu dadka Soomaaliyeed oo dhan uu isku wadaban aaminsanahay waxaan aaminsanahay inuu yahay nin ku kalsoon dadkiisa oo la shaqeyn kara dawladdiisa sababtu waxa weeyaan haddaan la helin dawladnimadu waa is-xukun waxaan rabaa gudoomiyaha degmada inuu la shaqeeyo gudoomiyaha gobolka waxaan rabaa inuu la shaqeeyo dawladda haddii qof walba qofka kala diido haddii qofba qofka ka soo horjeesto dawladnimo arki mayno waligeedna arki mayno waxa weeyaan qofba maalinba meesha xukumaya qofka meesha xukumaya in la wada shaqeeyo in la wada noolaado in la qaybsado wixii la helo maxaa ayaa wax qaybsan kara waxaa la sidi karaa nabad nin nabad rabaa la sidi karaa nin horumar rabaa wadan wax u qaban kara sidaa daraaddeed aan waxaan soo dhaweynayaa lafta gareen waxaana taageerayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen inuu noqdo madaxweynaha South Western intaan hadda arkayay dadka Soomaaliyeed kulligoodna ninka arkaba wuxuu dhahaa ninkan nin fiican waan uma arag ninkan sawirkiisa hadda ay muuqday runtii taariikhsana waan akhriyay dad ay classmate ahaayeen saaxiib ahaayeenna waan arkay waxaa lagu dhahay ninkan nin Soomaali ah weeyaan nin aad u wanaagsan weey nin dadka isku wadi karo weey waxaan u baahanahay maanta dad wax garanaya oo Soomaali ah oo Soomaalida isku wadaan u baahanahay dad caqli leh baan u baahanahay oo ummada badbaadiya dad waxaan u baahanahay dadkan beerahooda inay fashaan bara waxaan u baahanahay qof aamina noloshiisa qofka bini'aadamka hadduu isaguna isku kalsoon yahay dadkiisana ku kalsoon yahay shisheeye uma baahna dhulkeenu bad waa leeyahay beero waa leeyahay hanti waa leeyahay kaliya wuxuu baahanyahay dadkeena Soomaalida waad aragnay halkan baynu nimid qaxooti baynu nahay annagoo halkan nimid baynu waxaynu sameynaa lacag aad u fara badan Nairobi bay yimaadeen waxay sameeyaan lacag badan Canada ay tageen meel alla meel ay tagaanba sababtu maxay tahay waa nabadda ay haystaan Soomaalidu waxay u baahan tahay kaliya nabad hadday nabad hesho wax walba waa samaysan kartaa wax walbana waanu haysanaa sida daraadeed waxaan u baahanahay madax nabad noo keenta baan u baahanahay nabad wadajir u keenta baan u baahanahay qabyaaladan faraha badan la oo nafta inoo keenta dad inaga yareeyaan waynu u baahanahay oo Ilaahay aaminsan dalkiisa dadkiisa waxaan markay u rajaynayaa lafta gareen haddii haddaan raad waa ducaynaya quraan baan u akhriyayaa waxa weeye hadhow dambi inaan gaar ka baqayaa laakiin waxaan u rajaynayaa in uu noqdo hoggaamiye lagu nasto hoggaamiye mashaariicda loogu talagalay gobolkaas dawladda uga soo qaada hoggaamiye caruurta u roon hoggaamiye hooyooyinka u roon hoggaamiye
inta urka la urron hogamiye agonta urron hogamiye masakiinta urron hogamiye tuugada iyo jaajuusinta iyo beenaalayaasha la dirira en waxaan kale hadan idin kugu soo dhaweynaya marba waxba soo qaban doona qof ma soo qaban doona markana waxaan idin kugu yeerayaa hadii aba ka raali noqdo Idris Sharif Cali ayaan jeclaa inaan masraxa isagana ku soo dhaweeyo si kelmadii ugu habooneed ama xafladan taageerada wax koolka uu kaalintiisa kaga gudbin lahaa Idris Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mudanayaal iyo bari weyn aad u mahadsantiin wa salaamina magacaydu waa Allaah Idris Sharif Cali waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta dhalinyarada jaaliyada Soomaalida ee gobolka Kentucky gaar ahaan magaalada Louisville sidoo kale waxaan ka mid ka ahay qabanqaabiyasha eventidan ahna taageerayaasha musharaxa madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garen waxaan rabaa marka ugu horeeyso inaan u mahadceliyo Ilaahay naaburay oo noo suurtageliyay eventidan inay maanta noo suurtoodo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan wiilishii iyo gabdhihii nagala soo shaqeeyay qabanqaabada xafladan aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaa sidoo kale mahad gaar ah u mahadinaynaa dhammaan guud ahaan jaaliyadda Soomaalida ku nool magaaladan Columbus Ohio sida qiimaha badan nooga cajiibeen invitation-ka aan u dirnay iyo cazuumaaddii aan ku cazuunay event-dan inay caawa nagala soo qayb galaan aad baa ugu mahadsantihiin reer Columbus Ohio aad baan idinkaga mahadcelinaynaa waxaan u malaynayaa walaashay deeqasoona oo ah community-ga inta badan la shaqeyso kana caawiso dhinaca media-ha iyadoo u qaabilsan TV-geenna qaranka SNTV TV qaranka Soomaaliya mar walba community-geeda ay ku dhex jirto uguna adeegta annaga anagoo ah jaaliyadda Soomaalida ku nool Kentucky mar walba aan event saan amal aan qabno noocan mar walba wayno timaadaa aydi iyo wiilish la shaqeeyay gabdhaha aad baan ugu mahadinaynaa mid kale waxaan rabaa inaan marka ugu horeeyso aan hambalyo u diro mudane musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garen oo isu soo taagay musharaxnimada inuu tartamo xilka madaxweynenimada maamulka Koonfur Galbeed aad baan ugu hambalyeynaynaa asaga iyo waay aragnimadiisa aqoonyahanimadiisa iyo islaqaanka oo islaqaamay asagoo ka dhiidhiyay una u soo staagay in Koonfur Galbeed isbeddel iyo horumar ka keeno Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garen wuxuu yahay xildhibaan federaal ah wuxuu sidoo kale ahaa wasiir horena wuu ahaa dowladdan hadda taaganna wasiir buu ka ahaa nin aad siyaasadda ula socday waaye siyaasi weyn uu yahay waana muwaadin waddanka u dhashay weligiisna waddanka joogay intaan la socono sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Cabdicasiis lafta garan waxaan la soconaa inuu waagii uu siyaasadda ku biiray iyo dhaxdan inuu mar walba u taagnaa u adeegida bulshadiisa iyo sidii uu u caawin lahaa shacabkiisa kuwa tabaaleysan u baahan in loo gargaaro la caawiyo waxaa sidoo kale la soconaa dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee federaalka u matala xildhibaan kasta oo islaqaama isku daya inuu minaha ummadiisa u gargaaro waqtiyada dhibaatooyinka ay ka jiraan masiibooyinka mar walba wuxuu ahaa xildhibaanada u taagnaa gacan weyn ka geysanayay sidoo kale waxaan la soconaa xildhibaanka ahna musharaxa u taagan halka madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garen wuxuu aadidiisa waagii siyaasadda ku biiray iyo ka hor ilaa maanta waxaan la soconaa inuu u gargaarayay u taagnaa ilmaha agoomaha ee dalka wuxuu la socday noloshooda dhinaca caafimaadka daryeelkooda waxbarashadooda weligiis wuu u taagnaa welina minaha wuu sii joogteynayaa
inuu sii caawiyo muddadii hadda ugu dambeed waxaan daawanahayay maalin aan saa u fogeen couple week ka hor asagoo ka qayb galay booqashan ugu tagay dhammaan xarumihii lagu xanaaneynayay agoonta gobolka Bay khaas ahaan degmada magaalada magaalmadaxda ku meelgaarka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo in uu gargaar badan oo dhinacyada kala duwan ah inuu gaarsiiyay una sheegay inuu joogteen doono ka warqabka ogoonta mid caafimaadkooda iyo noloshooda iyo waxbarashadoodaba markuu uu u sheegay inaysan tabi doonin aabahood abiyaashood asagoo sheegay asaga iyo maamulayaasha xarunta ogoomaha magaalada Baydhabo in ay booskii aabiyaashood ay buuxin doonaan ayna sii joogteen doonaan daryeelka iyo ka warqabka ilmaha ogoonta ah. Xaqiiqdii waa farxad weyn inaan aragno mas-uul u taagan xil sare oo ilmaha ogoonta ah oo Ilaahay ka dardaarmay inuu booqdo u tago una ballanqaado inuu minaha joogteyn doono daryeelkooda aysana tabi doonin waalidiintooda. Waa farxad aada u weyn. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inuu ka dhigo madaxweynaha bedeli doona madaxweynihii hore Koonfur Galbeed. Halkaas waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna kuu guuleysiyo. Waxaan sidoo kale kuu dhiirigelinaynaa ballanqaadkaas inaad sii waddo sina joogteyso iyo ka warqabka maatada iyo masaakiinta iyo dadka curyaamiinta ee dalka. Marka taas waa dardaaran. Midda kale oo xigto waxaan rabaa inaan dowladda federaalka Soomaaliya aan ugu mahadceliyo horumarka ay ka sameysay dalka dhinaca horumarinta amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Marka shaqo aad u fiican bay qabteen madaxweynaha federaalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumadiisa oo hoggaaminaya wasiirka koowaad ahna ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Waxaan la soconaa in maanta sumcaddii aan ku lahayn caalamka haddana ay Soomaaliya inay dib noogu soo noqotay. Maanta wadamo badan, wadamooyinka caalamka ka tirsan, kuwa Yurubka, dhinacyo badan kala duwan ay aqoonsanayaan baasboorkii Soomaaliya oo waagii dowladdii dhexe ee dalka ee burburtay dhexdan joojiyey in ay isticmaalaan isan dad dhammaan shacabba baasboor Soomaaliya aysan ku dhoof karin ayna ku tegi karin. Waa arrin aada u muhiimsan, waan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana leenahay shaqadiina iyo mataladiina ummadiina Soomaaliyeed sii joogteeya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa dowladooda inay taageeraan dhinac walba ay ka taageeraan, lana dhiirigeliyo madaxda wanaag ay qabteen si ay u sii laba jibaaraan wixii ay qabteen. Marka aad baan ugu mahadinaynaa, waxaan leenahay si wada wayna mahadsan yihiin. Waxaa sidoo kale ugu mahadcelinayaa sida khaaska ah sida oo peacefully ah nabadgelyada ah oo intuu u tanaasulay ayadoonan dhiig ku daadan cidna aysan ku dhiman isaga tagay magaalada Baydhabo xilkiisa iyo mas-uuliyadiisana uu ku wareejiyey guddoomiyaha baarlamaanka oo sharciyan hadduu madaxweynaha dalka uu meeshu ka baxo ninka si ku meel gaara ilaa madaxweyne cusub laga dooranayo dalka hogaamin lahaa asagoo u hoggaansamay dastuurka iyo sharciga dalku yaal. Aad baan ugu mahadinaynaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo intii kala soo shaqeysay arrintayda. Waxaan kula dardaarmayaa musharax madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ah musharax u taagan halka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo caawin halkan isugu imaanay xafladan aadka u quruxda badan sida weyne loo soo agaasimay in aan ku taageerno asaga musharaxnimadiisa. Aan u rajeynayno inuu ku guuleysto maanta Koonfur Galbeed ninkii madaxweyne ka noqdo shaqo badan hortaalo. Shaqadaas waxaa loo baahan yahay nin aad adag ummadiisa dhibaatada ay haysato og, annagoo og musharax
عبدالعزيز حسن محمد إنه يهي مشرح مشرحي وهبونا أبد أسو استاقة حلقة وصر يمامل كونفرق البيت ما دام يهي مسؤول وغنيهنا ويأرقة سياسة صومالين إن بدن كسو جري ديغان كيسي يودد كيسان أوك باهيدا إي غبان marka aad baan ugu mahadcelinaynaa inuu isu soo taago oo dama noocaas uu ka soo galo waxaan u rajaynaynaa xilbanaanada konfur gabeed ugu na baaqaynaa in ay codkooda ay siiyaan musharaxas ay doortaan si umadan loo badbaadsho ayaga iyo dadkooda cadaw baa ku habsaday cadawgaas Soomaalida dhan ay leedahayna sidii wax loo qaban lahaa marka taasna asaga dadaran aan u diray waaye iyo maamulsheena la shaqay may buu markii campaign la gaara fariida shal duwanaadeen may ba kuma dhaqta qayb dimuqraadiyadda in la mamlankii isfalo taageera laakiin maalintii doorashada hadhamaata wal weebbimana hadhamaadeen sababtoo lamada walaalaha ay waa kala fariida duwanaadeen islaantii hadashay shal fariida duwanaadeen lamba min qofaa taageere may muhiim ah markii doorashada dhamaata mushruuci ilaahay calaafka guuleysada in la hadhaway waan la shaqay taasa shacabka fariinka dare waanan ka baaqay eedan ma hasintin salaam aleekum en waxaan isleeyahay kaalintii ragii odayaasho ay ka farabtay xaqii hablaan u jilaacay markan waxaan hortiina keen doonaa hadii aba karaan noqdo gabadha lagu magacaabo Xaliima Sheekh Nuur ayaan jaclay in markan idin kugu yeero Xaliimo soo socda la ka dhigay labada kalmadood kugu haboon saacabna ku soo dhaweey Xaliimo ma sha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا دمان شعبك رير بي دبو وحن سلام يا ما شن شايفين عبد العزيز حسن محمد لفت جرين وسود وينينا عدوا ولا نا ها waxa idin soo qabanaya safiyad usma fanaanada weyn ee kooxda jahwareer waxa idin soo wadaa waxay ka bilaabi doontaan u maleeynaa hadii saan aniga ooga gabay bay wada ka qaadi doonta hees bay ku xijin doonta tii waxa ka badanayda taqaanada safiye ku soo dhaw bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad baan idin salaamaya dhamaantiin een anigu horta wali ma arkin koonfur galbeed Soomaaliya ma arkin Itoobiyaan ku dhashay oo ku koray laakiin waan jeclaan lahaa insha Allah inaan mar arko ee dhulkan janna lagu sheegaa bay dhaba janaay heblaaye janaay heblaaye kala janno so insha Allah taa rajaynaya janooyinka inaan insha Allah aan ka war doono insha Allah subhana wallahayo waqtigu wasilo yahay subhana wallahayo waqtigu wasilo yahay adoo adigu naga saarayo samafal muyane sadashan muqata wasidi kalay dadku waxay salaaxaan timaha kama sarreeyaane hadii aanad noo saab goodin wayna sidatay aan waxaan idin weydiinayaa hal iyo laba wax lamida laakiin hadaan jawaab qurux badan halkeena ka helo waxaan u maraynayaa ninka koonfur galbeed joog iska dayo ninka daanta kala jooga saaxibkiinu dareemi doona waxaan cod idin ka qaaday hadaan la ka dhigo sanada 2018 ka iyo hadii ay bakar raali noqdo qof walba markaas uu nool yahay waqtigiina saamaxo 2022 ka Cabdi Axiis Maxamed Xasan
لفت جرين إنه دور الشدة كونفور قلبت هنو هنو إيه هن هن أي وحمة ترتى وعد عادي هي رنت هني الشيء جيا تاجر دين الديار موتين هنا سوون أكثر تاجر إنسان عد كيني مغشية سلطان فقي أيان شعلنا كسرناهيو محمد عمر فقي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمان انت كسوقب قشي حفلة دانا هوا وشرفت الله والله هنا نصب بندقين وايد سلامي أنا قلت سيدايدة بوعالي رادة مقاحيق محمد عمر فقي وصوء انجري تاريخ ذي دوهر كورنيل إذا مضاء إسلامر كان جامعة كغلين جبيي وغير وحان حاوة وقم هاد علينا يا وحان حاوة وقم هاد علينا يا ولا لهي قا وهل كان يقو صحصوصتي ويقو ما هادنا يقو مارتي يقو شرفي إن عن حفلة دان كسوق يبقاله ودمان وادينكم هاد علينا يا من ذلك أنا وحان ها هرت اسمه فعلنا لكن إن السلطان عمر فقي أيان كذا شيء بيش توني شنكماس برال بيش سيدا توني شنكماس تلوطل مقع وين أي كل هذا هاي بيش دقل ده هذا وأنا عرضك أو دقل تلوط دقل تلوط هذا أو دقل أي عرض أطاية magaca aan digil iyo marifla la leeyahay aad maqleysaan oo caawa halkaan ku maxshiradan inaysan oo halkaan aad maartay heesaha ka dhacay aan maqliino niman ayaa u soo halgamay oo u soo dhintay oo god ugu jira ilaa iyo hadda oo la la yahay wax soo saarkeeda dhabta ah oo u soo halgamay oo la la yahay dadkii gacanta ku qaban lahay hoggaankeeda oo daacad ah ayaan ilaa iyo hadda laanahay marka sidaas daraadeeda حفلة دان عاوة نكا وضيقها ولوغو شرفي معركتي لوغو حسميه عبد العزيز حسن محمد لفتقرين حفلة سواء معركتي عاوة وكتا غير سنعي ما داما تاريخ ذي سي وهل كان لغا شاقي ويقن عسي إن او نغضو نهقاميه باشا ديقل يمرفلي هذا دمان أنت مشرحين تاه أو سرت كسوق بقشي أو لوس أو دوري هنا معركة مشرح كانوا غضان ديجان كاسي دقل يمرفله سيد اللوس أو دوري أيام كعسنا هنا أيجنا خف الله خف كي كقول استا إنه سيد أسي لوس أو دور ديجان كا خف كي كل شيء إنه لوس مجاهو مدلنا إنه dibaad ee naga soo gaartay hadda inaan maaragtayse laba kacleyno oo maaragtay dibka ilaa iyo hadda naga haysta oo aan loo adkeysan karin dibka nalo geystay anagoo u dhalanay deegaankii ayaan lanahay maaragtay meel aan ku nasano marka ilaahay hanooga dhiga ayaan leenahay abd aziz lafta garan kii lagu nasan lahaa ilaahay hanooga dhigo kii u turi lahaay ummadaasay masaakiinta oo meesha ku baabacsan iyo deegaankaasi oo maaragtay ciideedii oo ilmeynaysa oo haddana maaragtay arti dhibka meesha ka jira aan la soo koobi karin marka waxaa leenahay qof ala qofkii ku guuleysto yaa dhibaatada meesha ka taala haddii uu soo tiinay inaad maaragtay u turtaan shacabkaasi beesha digil iyo marifla ah oo aan ognahay yaa in loo soo dhintay magacaasi yaa hadii adeyalkaasi aan ahaan lahayn maanta magacan halka laga sheegan waay jacaylkiina aanu sameynayo sahar macallin ba markay idin kugu baaq sahar ay ka labada kelmadna marka munaasabada taageerada ah kaalintaada ka gal sahar ku soo dhawow maadaama dadku yiraahdeen gabdhahan u baahanahay hooyooyinka wax yar waa sugaan insha Allah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh may basalaamay may leeray dhamaan umtuwinta oo ka qayb galay xalfadun reer Columbus Ohio may leeray jaalid Columbus Ohio eed aan mahadsantiin dhamaan ka qayb galayaasha way basan la salaam aleekum dadka ku koo isteedo kalsadaan amal aan way bakad mid aha jaalid ku nool America gaar ahaan
Kansas City, Missouri. Markuma ibasan Allah salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Way ba salaamay meel salaam ku baad shay ba sheegay meel raay xalfadun geeko isku koyn way baan dhignay mudane musharax abd aziz xasan lafta gareen may ba leena musharax way ba ka dhawaayahayn hoob muneena jaaliduwinta koonfur galbeedan dhalatay ku noolayti qurba gaar ahaan america way ba kaleena musharax dhawaa dalku way baan baahanya isbeddel way baan baahanya wal qowday baan baahanya dhinu walba inta la qowada marku hoob muneena jaalidi oo meel raay america ku noolayti oo ahaan qaasatan jaalida dhalinyaradu ololayaas isbeddel doonka way baadana kamid ee ta isbeddelka may bal rajeena inta isbeddelku u nafadaan aadan inshaanta insha Allah oo galantinka jaar way baqleena hadhawaa waan ka faraxsanay inta aan surunta xilkaasayti geeka eedeedana kin dhawaayno aan way ba ko sugaane wal qabada dhinu wal baladiniga dhalinyarada wal barashada may leeraay shaqo abuurida amniga iyo ne wadooyinku hirhiraga dhinaga caafimaadka oo may leeraay qaxootiyalka bilaanta lan dhamaado sanad walba waartaan in nagnagadaas u nooyeen wadankii uu dhulka may leeraay ka bar waaqsanay ku wal soo saarka badanaay taasaytina micnaasho be tamaamul xumud meel ka jartay aan sabab ah maamul fayl hol ee hol nibad leh lamay laaray cadaalad leh wal walba hagaagay insha Allah way barajeeyay koonfur galbeed oo barwaaqay isbeddel dhabo meel ka koo insha Allah adin way barajeena ki mid ay lahay reer koonfur galbeed ee dhamaan Soomaaliwiin way bakleena hadhawaa mar lama mar saddexaad aan way bakleena may laaray eedan ka maasanta intaan surta geeka xilkaasayto jagadayta taada ka hayti dawladda dhexe ee wasiirnimada han dhigtay oo shacabkaada erta shacabkay walon qowda shacabka ee geeki in baahan eedankiin ka maad celiyaan waana ku dhawaan way bakleena guuleysay guuliga wanaagkiin rajeeyaan brotemaya ana waan baxaya bisha sanadka cusub waxaan beegso leeyahay bardaaliye rab dhoriyo tiyeglo bakoliyo xudur bari samadkii degmadan u bogeyeen u buseelay awgeed degmadan u bogeyeen u buseelay awgeed ee idinkoonan booniyo baaris ka sheekeyn yaa ila baxaya ya ila baxayo burti banaashe ha kaba banaashe barti heesta lagu yidhi balanteena hayte huburo bariidada bogcadkeeda tagayo xoolaha bariiriyo nimcadiya barwaaqada soo bariirinaayo ana barariyaqa jacayl hada jacayle odigaaga joogey ma ka dhaafa jacayl aan ku beera Abdikriin ayaan markan u baaqayaa inaan ku soo dhaweeyo kaalintiisii kaga aadaneed xagga taageerada wax ku oolka Abdikriin bal ku soo dhaguu Team lafta gareen seen salaami En horta maad santing aqyaarta kulli meero wana iska kooyti geeka ama ilaaray en eedi eedan maad santing maasha Allah en haseen dhawaayna en ana magaagay Abdikriin Muqtar Abukar en may ku mid ah dhalinyarada en Columbus degan en iyo ku mid aha marka eedeeda seen kama hadnagay xafladun geek oo laga taageero Abdi Aziz lafta gareen aan ku qayb galeen ana marka koobad ma yeyma hadnagay ana madaxweynagay oo xilka hadda ku degay Sharif Xasan Sheekh Aadan eedeedan kama hadnagay ana xilku isaneen hay wanaagii usaneen soo be macnaha may kalaha ana taariikhdan in garaas ilmoogana may leeyahay history class-ki oo qaada doonan yalkii xuse lan 88 hero ay weeyta xilki walaageed hanin qobti ee eedeedan kamaadsanta
walaal xumaan ee jiran kullay ma taabay xumaan hooba jiranna ee ku cafiin ilaan walkiin haystada male ee la arinta kala horta mar badan ma ilay weydiyay warniyo isan malihiidin miya dad oo eena siyaasi ah hal qof bisa macnaha mar walba aan siin ma tale maysan ka dhayn may geek eediyadan ka faraxsanay ilaa tumay saddex musharax oo hadda madaxweynaha isulun intii may leeray oo nahayna marka aragayadan fayla waay ee musharaxiin badan haystana oo geek diyaaran ah intii uu xukuman eena ee koonfur galbeed waa arag eediyadan fayla waay hadda waayna ana shakhsiyan lafta gareen aqoon ma lahayn markii hore ee sababta aan ka taageeray lafta gareen may nagatay ho xasuusatan qaraxi bay dhaw ka dhiyay oo tumi dhawr qof ka dhimaadaasi dhawr maalmood ka hor isoo madaxweynaha anagan ay aray hoola fadaw yaani qof kun xilweydis waay saasa wala ay daawad dadkeen kijay isbitaalka seedi daawad dad injay ana ay aray hoola fadaw danga kulahay wali la fadaw ay aray an laakin macnaha may ka aan qofkaas ka taageeray fikradis booshaynt isoo wali madaxweynaha anagan war dada dhaawacmay dada dhibdeeri intii sahbaha oo isbitaal seeda oo dadkii daawan jeeya aran unan baahanna waaye arantaas ka taageeray horta tan koreed ana ka taageeray taas ay waaye ana tan lamaad lafta gareen ana may soo bee dad qaxooti ah oo hadba dib haysada iyo walan jeey iyo may leeray taa kulay aran oo hadda already baahi tiray isoo madaxweynaha anagan already baahi tiray marka ana taas aragahay ee baahdaasi uu street 8 eedan ka maadsanyay dad oo ilma ah oo may leeray ana school dikadaayan yaan seedi ana already role model aan anagade macnaha qofkaasi dadka ilmoogasay uu seedi yaan after jabraaru jiyaasa aragayda fail waay marka madaxweynaha oo aan baahagna intii isna xukuma waa qof noocaysay waa qof awlaadan iyo schoolka dikadaayan macnaha baalis qiimo ku leh aan seedo oo may leeray ee baraaru jiyaankaas amal aan baahagna aan joodariyaal aan jeey aan masakin trashing aan jeey marka aan taasi eed eed iyo mail raay aan kama hadsinya aan kulli walaan wal badan ma eraw because ana oo weynay oo khibrad badanay mail raay ee walaan er lahayd hor dhaang eri marka eed eed aan ma hadsantin aan lafta gareen ay taageeray ana mar horba codkaysay waana madaxweynaga isu waayay eed aan ma hadsantin sujaab kusoo dhaw saaxib welcome runtii eediyadan seen ka kama hadiyana sida wanaag leh sharafta leh Soomaalinimada leh isin xan ka qayb galeen xafladan oo una taageeradan ku muujiyahayn musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaali Abdulaziz Hassan Maxamed lafta gareen oo runtii dadkii goobtan ku hadalayna runtii dareensho iyo taariikh nololeed jeey cabiran isla markaasayna ku sheekeyeen walyaabo badan runtii aan reedman ka nagado hadaladii la sheegay ama lahjeedii kaliya may faday dareenkayga eedan ka dhalinyarna ma ahan in aan baaq jeedii walaalnyo Facebook isticmaalahay oo runtii bariyaalkan taawiyaas iyo musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeedi shishal biyaayaan isla markaasayna macnaha wali waa suubiyaha ay arag may leeray soo dhibaato ka nagado korta qoomiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kasto roogan kolle social media hamay boognaa barta kaliya hadda bulshada Soomaaliyeed badanta wanaag iyo xumaanan isticmaalo korta wali waa may bana hadda badana sida ana dareemahay dadka xumaantada ka shaqeeyo oo may leeray qurunka iyo qalbiga may leeray dareenka wasaq la degay oo runtii Soomaali naceebka iyo shakhsi naceebka ka jara meelaseen ilaa iyo tumi lama masharaxa ka tarta mahayta laakiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala calafanka dhikeena madaxweynaha nagade qof qof may leeray rabitaan jeey madaxweynaha ku kweel koro hob jara aan oo ka Abdulaziz may baa aan calaamada saar lahayn inuu is nagade madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaali marka laakiin maysan cadeey geey codkeena aan lahayn oo may leeray mas'uuliyadasna aan qaado korna laakiin xilbanaanada Koonfur Galbeed Soomaali codkaasi iyo leeyin marka maayn sheegay Soomaalida gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo social media isticmaalo walaalyaalo uu dhanba macna wali waa isbeddel doon ahayn miimada uu macna isbeddel doon kanana ma haytay inay Soomaali may ku baha Sharif Xasan Sheeqeedan oo maamul shay dhalin sanayn haddana macna madaxweyne kasto oo Koonfur Galbeed Soomaali ha ku jeedo in la shaqeeyo la hadhaway musharax tan lan shalbiina
qof kastana may balaarayus ee lankifado lamba lankifado taageero kor laakin taas meenasha may hadana in ee dad walaalnimo ee wada dego oo may laaray wanaag iyo may laaray ixtiraam iyo sharaf iyo kalsooni ku wada nool hadii in geega qalubti luxmaayo mataa iyo majeeli geega in may laarayus ku dheeda marka may balaana ee Soomaali haysratoy ee koonfur galbeed Soomaaliina ha guuleysatoy insha Allah biidin Ilaahay kariim tumitoodo November sanadkan 2019 kan insha Allah may barajeena in may la say macna isbedel dhabe ku dhii dardaar yarna may baan jeediyay walaalkay musharax Cabdiasiis Xasan Maxamed Lafta Garan umudan macna wali waa nibadan hanweynta umudan hormaran hanweynta umudan may laarayus wada dhaqaale iyo may laaray dhiwalyaabo badan aan baahanta marka may koorajeeyahay tayni nagata qofkii dhibaatada umudan haysto ku samati bi lahay minded ka kin korayna nagado ay dhibaatooyinkan haddii jid ka dheere iskiiro bay dhabay xamar oo hiran iyo may baray tuulo tuulo ku gudub doona insha Allah biidin Ilaahay kariim mayna ko rajeena talaabooyinkaas iyo haano ku badan oo qiimo badan baynaad qaado doonta mayna kin rajeena gool musharaxintina goolan rajeena assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh markana idin ku soo dhaweeyay gudoomiyaha jaalada qoyiga Mareykanka ee Koonfur Galbeed Maxamed Maxamed thank you assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh akhyaray dhamaantiin eedaasiin salaamahay salaantiin ka qiimo badan ay tii assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh way intaana xukuumaha nagafadaha ay dadkii xafladda suuradu badan haqaban qaabiyeen in ka horay gudoomiyagii reer Columbus Ohio oo sida sharafta leenay in ka furay xafladda iyo dadkii xafladdan ha ku qayb galeen meelo dheer ku kooyeen ilaa Minnesota, Seattle, Washington, Kansas, Kentucky gobollo badan oo isku kooyay markii koowaad eed iyo eeda seenka kama hadnagay wali kale intan ku mahadnagay kaameeryaalka iyo warka la tabiyahay suuradu badan ee qowlaalayna oo safeelaneen la shaqeeyay tiyana eediyada ka mahadnagay sida sharafta leh iyo indaadihii hayta programka taas ku bacda programka uu kan iska kooyni way buu aha kulli si uu dhan la dareerna qaban qaabadii ama soo dhaweyntii ama taageeradii unaan ka taragalnay walaalkayna Cabdiasiis Xasan Maxamed lafta gareen ya anaska kooyni xafladiis Cabdiasiis weylana marlamaad imirsadahad hadhow wali kale fadahaye intanti aanan ku mahadnaga maamulkii Koonfur Galbeed oo hadda jiray hoggaamiyeyshay ama madaxweynagii hore mudane Xasan Sheekh Eedan oo si sharaf iyo cizza iyo ixtiraam ka jirta waqtigii in ku xumaayti ama isjiidjiidka hayay oo aan hamarnay hadal biryaalkii la hadhaafi si sharaf iyo cizza ka jirta oo balwi oo dahab inaan la ku qoro doona guud ahaan Soomaali dhammaantii ka dayayta lagu fadaw gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna si guud ahaan qeyntii oo ka dayidan lagu fadaw mudane Xasan Sheekh Eedan eed iyo eed mahadsinyi intii uu Koonfur Galbeed ka hoggaamiyay wali ognaha dadka way leeyahay qofka meel isku kooyay hoosin ogaayna meel uu seen jeedana ma gorado taas oo micnaa sheeta geeka madaxweynagii kaayna horo oo hadda xilka isku cazili hoolu saaqabadi ama Koonfur Galbeed waliha ku jari intii lanka mahadnaga walmar walba taariikhiyan muhiim ah way
تنكنا مدينا وطبع أرنتي إذا وليركو هدينا كهذا عبد العزيز حسن محمد لفت قرين ولم أقوين ولم مملك الدولة ذات حدنا هاي دقيقة دين كدن بويتي أو سرولة مشرحنا ماذا سحنا سيرحاي كهرنا تاسو وزير الدولة وزير كحجين لأنه والبقى مملك فيدرال كي إلا هير دقم إلا هير قبل ورور بها كقبضي حرفت فيلنا أن لا أقوانا أن لا والترنا لا انتو سقبضو كرا حجان كنو وسينا دريمي يأونينا عديونا نجالي يدي كونفور قلبات أو قرب الجوك تهايتي إيد إيد يهانك كطوايني وانا انتو بوغني وانا تاويني جيك كونفور قلبات انتو لنبت بيو فضاهايتا لانكي انا تاويانا انتو بيدونا عبد العسيس لفت قرين انتو سيئي يجيلنا وانا حقا دوايانا ولي كاليس الشرف مدن مرول بحان دوايي لما مشرحين تي كونفور قلبات إلا تومون يدور لي ريقل دومر لي كلشو إيدا هان دواي ولن باهي نيواي سومالي الدونكا تل عرقا هاي حلوي لك جري إزبدل إزبدل كا أوها تقيك مدحوينة جي معمولك هاي سدي وس أوحا بدن دينا دباتن دينا داوة عن دينا قو آنسادي سشرف لي مدح ذي هفدي سي عزيلاتي سليبدي ويمعنا جيئتا إزبدل انتيو سجرة إزبدل كوسيق إيه كان غطة ربوضة هاي كومد إتواي انتي اللحان دان شايقادة كونفور قلبيت تمون إيه دورقوف جيك مشارحين إيه هودة سيرومان وان هالراجعيان ويبوها إزبدل إيه هرمال هان هويت إيه كونفور قلبيت لنقى كلا حديان أغنقى دا حديان ميلوكو كوباها مشارحين تا خبرك كلا أن أنا نجدا كلي ويبوها ويلا ريلان حلقاتي أتقد مربها ديون أبناء عبد العزيز حسن محمد لفت قريم وسهنس شرحي بوس كان مدحوين إنما كونفور قلبي أنتي سقوب ده ويلا لازم أه أنتي دت كنا نوهلا دت معارضة إيه دت محافظة ويرجعها إن دت بدن أو معارضة ويرجعها إن دت بدن أو محافظة بركة تسمعنا جي والدبوين waa kordhiyaas mataawi oo shakhsiga kay sababtoo ah qofka adin meelo wal ku aragaas u siin meelo wal ku arage marka isbeddelka hadii qofka u salaam araga qalad tan iyada qalada nagadaas marka arinta iyadeena way laha arday dadka oo war xumada shilka ee wada lan wilba way leey ku hadalahaaye wal male ee arday oo la sheego sawal la weele iyadoo murgulba isku faylata dhanaaga khayrka jaraanti la fiiri oo wanaag is sharafta iyo arday horumarka wadanka ee idlanka mashquula bedelkii la ka mashquulo laay war xumada shilka ee hadalada lagu dabawada dadka musharrixiinta ee qaabki iyo andareera way marbana lan kumara maane meel walba hal roogay wadanka una hadda geeka roog North America ma America dilar USA oo abuudis amba xoog sheeg la araga haya madi campaign madi kooyta amba doorasho xil la gala qof walba meel ka tirsini xisbi subsade fundraising la aruriye ama dhaqaale arurin oo beese lan ka tar galaw marka walwalba qof walba la araga meel ka tirsini marka tan iyada ee iyo micnaashay naga tigeeka Cabdi Axiis Xasan Muhammad lafta gareen oo lam oo geeka jagatay in ka sarreeyay dib leh rikoro ama dib madaxweyne iyo wasiir ilo ku reer wasiir wasaare jaga wasiirna ma hay dawladda federaalka ee Soomaaliya u soo hay lankaas kaliya naga dilankii hata qaybta sa ku galay dhinaga Soomaaliya nin ku kooy ama dawladda tan federaalka dhaxan nin ku kooy anti uu natu ka ambar leel ka weel oo la calqadeey balle ar Soomaalida wada sadaw wada dhibaatada farmaajo iyo khayr ee arrimoshay dhan la ka tiiri anna shakhsigu waa kulli man aragow tiid kala hadii dhinay kala lagnaga dawladda federaalka Soomaaliya geeka waa dawladda centralka dhaxnay Haiti oo una dhanna la fadaay intii una la shaqeyna oo lan wal balankan isku reeb ama lankan lanka ka reeb iyo sada la eeb aan hayna oo una aaminsanna dawladdi oo arday geeka central ku jirta Haiti
marka reerti dawladda xaaladeysa aan seen sheegay waay kulay geeka wal id muhiim ah hada fadi Soomaaliya dawlad goboleedyalkan la dhisi horta heer ba heer la ka deeri waqti ba waqti la ka deeri Soomaaliya kulay dadkii aqoonyantii odaygii wax garadkii dhamaantii dadkii iyo aragayna haytay intii 4.5 wala ka soo bi intii xirligaas leen araga dawlad goboleedyal oo magamagyal leen shirbi intii la soo bi waqti la ka deeri haytay waqtigii isuga hay kulay safeelaha tamarahay taaso dawlad goboleed ay jiraan laakiin insha Allah ta'ala one day one time walaa Istanbul ku gudub doono lay dawlad dhaxa yanana iska seedo doono taasa idan rajeyaan marka may waajib ah kulay mar walba nasaarna hatta umno dawlad goboleed yalkayn ee magayalkayn la shal shaqeeyana intii uu hoggaansanaana dawladda federaalka Soomaaliya intii uu hoggaansanaana oo aan la shaqeeyna wal waajib ay waatan yeedee marka taasna meel lagu ku bixay wali kale inta qodheer aan ku dir fadahaaye guud ahaan bulshada ka nool koonfur galbeed dhammaantii lan weyn iyo lan yar aaqil odayaal culimaa u diin dhalinyarta aqoonyaalka dhan walba balle dal iyo dibid ka nool inta qayb la hadlay iyo gujeysadaan tala iyo tusaale ee xoolo iyo walba in iska jeeyaan sidii ka suurta gala lahaytii doorashadaas oo hadda koonfur galbeed ku dhigay la falahay waana ka suurta gala doorasho xasilooni in nabad ka dhida diigna in ka deedana daawacna ka dhina insha Allah taasan rajeyna koonfur galbeed nabad ee intii aan dhida waana way intii horseedan la falahay reer koonfur galbeed naftiyo aqoonyasho ganacsatadiyo ardaydiyo haweenka kulli shubanti iyo ku shaqeeyaan arrinta iyada sidii nabadan ka dhigi lahaytay wali kale farriin aad iyo aad aan adag inta aan ku dir fadahay oo aadna muhiim ah tahay dadka geeka codsho la sugahay ama la ku fadahay intii koonfur galbeed isbeddelka la fadahay intii iyo suubiyan waa xil dhibaanada koonfur galbeed geeka geeka codka tarad li hata balan una ka jarna cod doorasho wadankan ku jirtay Mareykan one man one vote wal e all in walba bokaskan jisaysaydi karididaa kulli Soomaali hada heerkaasna wali ma deersiinina insha Allah kulli deeridoon guud ahaan gaar ahaan koonfur galbeedna hata wali ma dhina anti tan iyada one man one vote wali dhida marka dadka codsho geeka shaqeeya haya oo geeka codsho wal ku ool e amba geeka doorashada ka dhii doonta iyo waaye dadka way buuhan xildhibaanada koonfur galbeed oo geeka ruugan xildhibaan oo way ka lahaa geeka codka ada suubidi isbeddel weyn yaa arday iyo suubi kor waa haddii ada sida inka macquulsan amba munaasab ka keenka ee ada inka codayta qofkii ada am aragta dalka idanta idinta intii isbeddeliyay kora oo koonfur galbeed badbaadiyay kora adan aragta geeka intii ada cod ka siida waajib ka saaran way wallahi shukri ala waajib way tamayade laakin xildhibaane way koola dardaarmay rag iyo dumar wada itiinba xoo isan arrinta ka weelan hiblow isku reeb hiblow aris iblaas galan nasado way inta way isan ka weelan oo meel munaasab shan hayn isan codkiin dhigtan way meelaha ku bahaase koonfur galbeed intii haambaha hoggaamiye amba saxanayna amba munaasab shayin ka hayn xilligan intiisa aan qabad xukunka marka xildhibaanada way aad iyo aad ku codsaday iyo aad iyo aad sharaf badan oo codsiyata oo aan hadda toogtan in ka daraana meelan ka wanaagsan oo iyo aragayaan codkiisa tigeeka ku fiirsadan in ka ridan sidii iyo arday wadankan ka badbaadiyay fadeen marka taas dirdaara oo eto oo aan xildhibaanada kula dardaarmo wali kale inta farriin ku farafadahay madama madaxweynagii kan hore xilki isku wareejiyay geeka wadanka way madaxweyne ku ah gudoomiye arday gudoomiyihii baarlamaanka Mr. Abdulqadir yakue way ku codsaday waqtiga u sahay sa sharaf ee oo wanaag ee u siin intiisa ka dhamaysada oo cizi ka jirta usu oo waana umadis ee dalshay inturaw sa Allah sidi inka wanaagsan oo sharaf ee oo ismiilas usa ugu jeesida korontiisa hoolaska soo bii
way kareen ku codsaday lanka gudoonka nagada doona doorashada iyo xukumi doona anti u siinay sadaacad ah oo ilaahay ku obsiinay ka jirta anti uu ka shaqeeyay marka dhamaan dadka xafladan ku qayb gali guud ahaan gaar ahaan reer Columbus oo sidan sharafta badan aaninka cusumeen waana xafladan ambeedii iyo sabtii uu weelan eedii eeda aan ku naga mahadnagaana wali kale eedantii eedan ku mahadnagay dhamaan fanaaniintii aan ku horeey Abdunur walaalay Tusma iyo DJ Shuaib oo arday linka taragalay xafladda inkii wanaagsanayd tii in maareen oo hoolkan suubiyan mahad koowaad ilaahay isku leh iyo walaal jir eed iyadaan ku mahadnagaan xafladdan sharafta leh sidii uu ninka daadihiye xeer eed iyadaan ma sintiin kulay konfur galbeed arrimo jeel ku sheekay oo bulleer wal uu ku dhan hees oo ku qaadi wal wal ku suubi konfur galbeed wali eed lan walba ku sheekay ahay madila erbay dhaba janaay ku sheekay lan walba meelisa ku dareeme marka insha Allah bal ilaahay nasiin nasiibkas ee calafkas oo una ka calfano waana halka labana han walaagas miiliyal ibr waaqadaas oo wadanka idlan ka sheegahay oo waana waan uniin ogna waana ka kornay waana ku qoyni marka mar lamaad imar saddexaad way eedii eetaan dhawaayane musharaxaan mustar abdu asis hasan maxamed lafta gareen boqolkiiba boqol ha ka dhawaa kalena insha Allah ki dalka dadka badbaadii fadi ilaahi ki weela konfur galbeedkii badbaadin lahay Allah ki weel mar lamaad imar saddexaad eed iyada nan mahsantin sida sharafta leh oo ninka sharafta insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Thank you.
Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bidhaan bay salaamay yaliyada reenood America ee reer Koonfur Galbeed. Si gaar ah maayan salaamay yaliyada reer Columbus Ohio oo ka xafladaas miil ka qabadi. Baad salaamay fadhiyeen si xukuumadnaga juhdiga iyo waqtiga qaaliga si gelideen xaflada soo dhaweeyta musharax madaxweyne Cabdi Axiis Rafta Gareen. Xaqiiqdi wal nasiib ku filay waay intaas ku badan beenisan qabtaan aan kaalintiisaasin ku aad way kaambeenka iyo isbeddelka ku waydiyo haya maamulka Koonfur Galbeed idiidan si ku mahadnagaan aan waqtiga qaaliga isin weelanin horteen oo ka aan ajri xasaradna la si musiyo intaas ku dib maybasin sheegan dhaho bilahi ru inuu ku jarna xaaladii isbeddelka meel gabgabaan mar oo hayto muddadii lambalansanay doorashadii Koonfur Galbeed oo ka dhacday 17 bil November oo geeki buu numar oo hayno 12 yamay ni ku dhimanay shambari maalmoogii ka dambayay doorashada halka jira gudahaan abdiga magaalada ee deedan faylta wal arqalada ama barbaleeba ma jiraan isinmay seen rajaynayni ilaahay hanin toogtaa inii sanabadan in ka dhamaayo insha Allah ta'ala way ilaahay ku rajaynayna doorasho xor ah oo xalaal ah oo nabadgelyo inii wadanka ku dhigo isbeddel xeer qaboon ilaahay sheego en mar la maadi mar saddexaad si kuma hadnagaan waqtiga qaaliga iyo juhdiga isngeliidan inii uu ka xafladun suurtoobto oo laatiin suurta gala fadna bay xogaa ku cudur daaladaan waqtiga oo shir bedelnaa dartiyo inii isin late times in kadeerto marka insha Allah ta'ala ayadiyada san kuma hadnagaan mar labaad in mar saddexaad saxaas ma kuma hadnagay dhalinyarada ama qaban qaabiyashii xaflada oo suurta galiyeyniyo connection kaan dhiyo oo noon wada hadalno insha Allah ta'ala muddo badan wada hadalad doogno ma ay markii in koraytaan markii ka dambayt minagada doonto insha Allah wa billahi ruuyadiyada san kuma hadnagaan en marka qof walba iyo shakhsi walba iyo qofal bi shakhsi walba iyo oo meel roogmay ba aan ku kuma hadnagaan de juhdiga iyo dadaalku is gali ogsoon xilada meel roogdaan waqtigan xariiri wa insha Allah taala
مركي إيدي إذا سينكم ما هنقان إيدي إذا نسين سلام إن شاء الله.